waxay noo sheegay gudiga madax bannaan maandhowada aan la kulannay oo hore oo dastuurka sameeyey ku gargaarka ahaa xataa inay nimankan jungalka ah oo dadka dhibaya buuraha ku jira markay sameeynayeen ay u tageen sida aad la socotaan dastuurkan 132 baa wuxuu sheegayaa sida wax looga bedelayo isaga isfasiraya isaga habraaciisa la imaanaya isagay waajib tahay oo ku dhaaranay innaga iyo madaxda dalkuba inaan raacno isaga wuxuu sheegayaa qodobka 132 faraqdiisa kala duwan iyo 36 cidda xaqa u leh inay dastuurka wax ka bedelkiisa samayso haddaan marka ku noqdo yaa xaq ayaan lahayn doonaya yaase xaqiisii garan waayey dastuurku ku lahaa baarlamaankan uga horumarayaa waxaan aaminsanahay inay garan waayeen maahee inay xoogaa ka degdegayaan mudanayaasha qaarkood in dastuurku iyagu hayaan inay xaq u leeyihiin inay ka shaqeeyaan waxaa la yidhi in marka laysku dastuurku wax ka shaqeyn karnaa ninka la yidhi allah naxariista sooraan baa wuxuu yidhi saaxiibkiis niyo i aqoonso dad i aqoonso war waa tahay maya dad i aqoonso hadda inoo waxaa leenahay baarlamaankii soomaaliya hanaloo aqoonsado dastuurku ma ka shaqeyn karnaa kama shaqeyn karno waa waajibkeenna aynu mushaar ku qaadanno ummadda hantideeda iyo waxaan wasuur uga nahay shuruucdeeda inaynu dadkana iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdana ku kontaroolo inana ku dhaqanno dhammaystirana waa shaqadeen dhabta mudanayaal waxaan is leeyahay baarlamaanku waa inuu qaataa aamina inuu dastuurka xaq u leeyahay inuu ka doodo wixii aqlabiyaddu noqoto oo sharci helana in ay ummadda u xeeriyaan kabacdina afti dadweyne iyo meesha loo gudbin lahaa oo isagu tilmaamayo loo gudbiyo qodob waa kaas dowladdeenna oo madaxweynuhu u horeeyo iyo ra-iisul wasaaruhu waxaan aaminsanahay iyaguna inay shaqo ayaan lahayn ay qabteen dowladda toosin baan ku leenahay talaan ku leenahay waxaan qabnaa inay xaydaamka dastuurka ku soo laabtaan dastuurku waxay iyagu ku leeyihiin isagaa tilmaamayo waxay hadda ku jiraan shaqadii guddiga dib u eegista ee madax bannaan ee dastuurka waxay fureen la tashiyo waxay ka fureen magaalada aanu joogno hoteeladeeda iyo xaafadaheeda maalin walba waxaa maqlaysaa dhowr qof oo hadday doonaan isku koondaabaa dastuurka ka shiraaya xaggee dastuurka kaga qoran tahay ilaa waa kani waxay dhigeen gogolo waxay u yeereen dad mas-uuliyiin hore ahaan jiray iyo dad marun issharaaxay xaggee dastuurku waa kane ay ku dhaarteen oo aynu ku waardiyeynayno oo la dhabasteer ugu qoran tahay ninkii maalin issharaaxay intuu 40,000 bixiyey musharax madaxweyne noqdaba inuu yidhaahdo saamiley siyaasadeed baan ahay oo waa inaan dastuurka iyo doodiisa aniga bannaanka laygu soo qanciyaa haddii kale gow iyo fig ma leh hal hore oo kuwa maamul goboleed iyo kuwa dowlad dhexaan jiray ka tilmaamaya horta meesha waxay naga jiraan oo la rajibka inagu tahay yaa la tashi iska leh la tashiga dastuurka waxaa iska leh guddiga madax bannaan qodobka 32 faqada lixaad xarafka fa-baa siinaya waxay u tegayaan bulshada qeybada kala gedisan waxay u tegayaan culummada waxay aadayaan baadiyaha waxay aadayaan cid kasta ama ururo qaabkay doonaan baa ahaadee bulshada oo sharci waafaqsan la tashi kaloo samaynayaa waxay noo sheegeen guddiga madax bannaan maandhowada aan la kulannay oo hore oo dastuurkii sameeyey ku gargaarka ahaa xataa inay nimankan jungalka ah oo dadka dhibaya buuraha ku jira markay samaynayeen ay u tageen oo dad u dirsadeen iyagu uma tegeen dhaheen war waxaa diinta waafaqsana waxaa dadka ku leenaysaan ka soo fiiriya hadda meel kastana soo mareen waxaanu ognahay maalintii dastuurka meelgaarka la samaynayey oo garow wan iyo garow tuur iyo kabaala kool lagu soo dhamaystirayay soo madaxweyneyaal hore horta ma jirin miyaa dadka ku qabsadeen miyaa sitada weydiiyey soo ra-iisul wasaarayaal hore ma jirin anigu waxaan joogay garowe garow wan iyo garow tuur waana shaqaynayay waxaa joogay oo puntland markaa madaxweyne ka aha oo noolaa madaxweyne cabdi xirsi allahu naxariisto madaxweyne cabdulaahi yuusuf madaxweyne cabdiqaasim maxaa cabdi yuusuf geedi
هل قف اللوير أي أولي أولير كتر بحيث كلتها مشرين هل قف أدانك كده يعني مشرين أفرتين المسؤولية ذلك هو هاي سي مركع وبعصوا صحيح ذي مس أنت يا هاي مو صحيح يعني عدنا ويا لا أنت صحيح ذي ليه نبي هاي هذا واحد مرة عشان يتوقف فينا هذا ميل قول دكتور دقاتين وهاي وأمها علينا يا عدي مركع هلك هاي سي وكل ديرتي iyada wax xaq u siinay oo sharciiga inay ku dhirato dastuurka meel bariso oo lixdi madaxda marka dalanka aha waxa kale oo mahad mudan raisoreyaashii hore iyo madaxweynayaashii wax dhintay wax nool oo joogay oo aan kula dhigin oo kursi oo kooban fariisan oo ku qabsan waxaan leenahay madaxda hore ee hadda wadanka joogta oo dastuurka looga marlay yahay iyo madaxda hadda kuraasta ku fadhidaba إنه يقولوا والبدور كذا قالته أو أي فهمان قف عن هلك أبوه قرأ إنس السؤال وغضب بحير يقدر هل أنت قرب كلا أقول يعني وح هلك عن دود ده ذو كبرة أصان ونقطي إن اللي يراد ضد قارة أو شيء يقرأ وقدر لبا عشان ده صار حمر سيد قدر هل أنت هو هل أنت قرأ أنا عيب كوا قدون كنا قا وحن وجدت إن قدون فين هل أنت كتشوا وابان عيد ميشا نقفك كتنا أبولك شيء أي كنا قطر هذي كتش واقع وين عنا شيء جينا وعيد صار حمر ست مرسن كرتا قدون كأشن دي هي سو دنا قاري مترين من مترين وانا يا له واحد يشيء جينا دك يا هاد جرو يبطل كسر شيء ذا هذا الملك لو كنا ما نكرين دك هو بعين هاي جرو وان يا جرو وتو ما جرو وتري هلا جوش أنا دسور الغلا عبيو دي أربعونا وحف كي وحف أرق بعشرة ملا أفكينا كوفي عن أو آه إنا دستور كبيل كنا كنا ما نكرن وحالة غيش بديري كرن وحالة غيش يكرن إلا جرو ولا جيو ديار بعون هاي وارون دولة دنا قيب كهر زاريه بقى حد لا لها شيء اسمه صوغ لاي ولا يدستور لما بروح هذا كده دوديس خالي بان كنا هاي سوالي بيل خير وحوط لما دام ويه أنا ومهور استاجي إنه هذيل إسلاجرتو aad u caysantiina waa diyaar baan hadii kalena gabkaas waxa xarnay anagu kamana mana soo dhaxmarsan mana ogin in godoonka iyo cidda abuulasha ka bixiyaan dastuurkana cidda xaqalo ka shaqeyso waa maasantiin salaam calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.